madaxweynihii hore dalka maraykanka mudane donald trump ayaa cadaadis weyn wajahooya taasoo asaga mar walbow maxkamad kasamouqdoy ee dalkan maraykanka taas ayaa ka tilmaamay madaxweyne trump in asaga cadaadis xoog leh kulakulamooy xukuumaddan mudane joe biden bisha sadeedaed taarik saddex ayaa ahaytay madaxweyne trump in asaga kasamouqdo maxkamad kiyaale ee waddanka maraykanka gaar ahaanba washington d c taasoo asaga lanka ka eedeyooy in ka dambeeyey dadkii shacabka oo weerarka kasa gaadeen aqalka maraykanka xiliyadii ahaytii sannadka labada kun iyo labaatanka madaxweyne trump ayaa ciidamo kala duwan laka eedeyooyo taasoo la sheegay in asiga markii madaxweynaha ahay waraaqdooyin oo documentarysar oo ka quranyan waddanka maraykanka in asaga maninya la bahi haddana may kasii dayacay meel oo dad shacab e iskiga kooyo hasii ahaatee haweenay oo markaasay kasi eeday tiintii asaga madaxweyne nagana in ayada farxumeey taaso kashubdhiisiya lacag markii asaga nagado fadaaya n madaxweyne kanagado dalka maraykanka sida oo kale madaxweyne trump ayaa ka eedeeyo a xukuumadda bidan in aramaha neyto bunbuuniyoyto oo ayada keliya ka rabta in samcadislikadilow sidii asaga tartanka doorasho oo sa socota ee labada kun iyo afari labaatanka ka dhig doontay dalka maraykanka aan ka qayb galna madaxweyne trump ayaa sheegay in xukuumada bidhan eedi eed aid bunbunyooyan balse aan rabaynaba in ayaga ka mashquulan unogshay hanti bidan la dhahaw in eedeen bilaaranki yaalla taasoo asagana farshala ka tilmaamay in musuqmaasuq badanka jaysadi balse madaxweyne trump ayaa dhahoy in caramahanay toolan ka adeegsadooya in laka awood sareeya taasoo asaga ka tilmaamay in awoodlanka ka sheegadoy trump ayaa ankajanjeexoyna mar walba o asaga maxkamadsa ka muuqdo in qudbad dadka asaga taagaersinya injeediyo taasoo asaga markaasi wacadka marooy in mar uun la doora doono oo haddana mar dibsan nagada doonyo sida oo kale shacabka ayaa mar walba uo qudbadiisa ankalifaaqoy in haddii la calaa sidas asaga lakahiro in ayaga mudaharaad qaadan mudaharaadkaas oo rabsha hanwadadayna marka dadkeena soomaaliyeed oo kanoolyan ee dalka maraykanka may casharka barada koraadayan way arramaha noocan oo kale markii dowladii naftirshaba iska kabqabsadooyan amabiska sheegasho oo awoodeed oo ayaa markaasiy istusiyooyan ama anigi koo baawar saray ama anigi koo awoodlay maadaama ana xukuumadda gacantay ka jirta adigii oo madaxweyne an ahayn ama dowladana an kamid ahayn oo weli ka eta wadankaneto oo coyto iyo haddana maykinka sii daranyahe falal dambiyaad oo dawlada markaasay to oo lidka eta suubiyaasa taasoo adaga markaasay iska xalleeyeyta in dowlada ee eed iyo eed walkinka gabadaasa madaxweynihii oo dalka afar sanna oo si xukumiy oo intii asagana xukuumadda ahaaa weli usa maago suubi jira ayaa haddaba sidan adaadas umarooy ada marka warkaantarog ciidanfaylahaad <laughs> lahayti in laku tusaalo qaado waxyaabaha caalamka kadhigoy khaasatan ee dalka maraykanka ka dhigoy in qof walbow shaashadaasay toondhosi faylankahyo madaxweyne trump ayaa rajaeyay in asaga doorashada labada kun iy afaraaatanka dalka maraykanka ka dhi doontay in asaga kala tartamo doonya madaxweyne joe biden taasoo asaga eedio eed rajeeyoy in mar uunsanagadow haddana madaxweynaha ee dalka maraykanka oo dib u hogaami doonyo balse haddii asaga xukuumadda gacanta kadhigoo maydhi doonya ruug ahaantii waa aran oo dadweynaha reer maraykan oo aad iyo aad ishanka haayan arrimaha nayto wal ala wali kasabah doonya faafi barnaamijka dadka maraykanka kunoolyan oo arramaha neyto ankawar hayan sidii ayagana an kawar helan amaba dadka inta badan rajeyoyan dalka maraykanka in ayaga kooyan waxyaabaha caalamka ka dhigooya amaba khaasatan wadankan maraykanka ka dhigooyan sidii ayagan la socdaan